xubno ka mid ah maamulka Hirshabelle oo ay hoggaaminayaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa booqday tuulada Baari oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle aana xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka booqashada mas-uuliyiintan ayaa ahaa uu kuurgelida xaaladda dadkii uu xilli habeen ku fatahay wabiga Shabeelle. Duqa degmada Jowhar Saalax Muuday ayaa sheegay in isha biyaha ay ka soo baxeen ay ahayd mid yar, haddana ay tahay mid ka sii weynaatay sidii hore, beero badanna ay baabi'iyeen hase yeeshee dadaallo ay socdaan. Mitir uu ka baxay buqata ah, markaa kadibna uu sii weynaaday. Hadda wuxuu marayaa ilaa beerihii danan, halkaa ayuu sii marayaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu sidaa ku sii socdaan, dadaallo fara badanna waa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkeena Ilaahay uu noogu daro inaan ku guuleysano, laakiin dhulka baxay iyo biyaha ibaaxada ay leeyihiin waa mid aad u weyn. Guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari ayaa bulshada ugu baaqay inay sameeyaan iskaashi loogu gurmadayo dadka masaakiinta ee ay biyuhu barakiciyeen. Waxaan leenahay cid kasto waxaan ku boorinaynaa in iskaashi la sameeyo tuulooyin ku dhadhow iyo maamulka iyo hay-adaha iyo dhammaan intii gacan ka geysan karta ee ganacsatada ka mid tahay. Waxaan leenahay gacan laga geysto, loo soo gurmado. Waxaa ka dhacday meesha masiibo aad u weyn, masiibadaas oo maatadiiba ay bannaanka hadda ay taagan yihiin. Waxaan leeyahay waa masiibo Ilaahay annaga najeeyo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayri Makraan Axmed Faal ayaa sheegay in dadka xaalado adag ay ku wajahayaan meelo ka baxsan guryihii biyuhu ay ka barakiciyeen, isla markaana ka maamul ahaan ay wadaan sidii loo xiri lahaa ishaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysatay shacabka ku dhaqan tuulada Baari. Gaarna markaan soo gaarnana waxaan aragnay arrin aad iyo aad u culus oo ka jirta tuulada beerihii iyo dalagii noo dambeeyeen ee dadkii deegaankii deganaa inay biyaha ay barakiciyeen. Ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkina xalay ay jiifteen, geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agaba hooyaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maartay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar weh, maadaama ay guryii roobka u angurtaan haysan, meel ay ku hidaan aysan bannaanka fadhiyaan. Oo dadka hadda sida aad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin, ayaga iyo carruurtoodii. Magaalada tuulada ay deganaay guryihii ay ku hoyaayeenna ay agabka ay lahayn ay ugu qoyeen, biyana ay ugu buuxaan. Waa masiibo aad iyo aad, waa rabbaanihu Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buuqdaa sidii la isaga xiri lahay, inaan gurmad badan u galno maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, intaba inaan iskaashan hadduu Ilaahay yiraahdo sidii buuqdaas lagu xiri lahay, dadkan ay maaragtay guryahoodi ay si nabad ay maaragtay ugu naqalahayn, biyahana uga bixi lahayeen. Cumar Guxuur, Baynta City, Jowhar.